doorashada xildhibaanada bishan 12-keeda ka dhacaysa, bishan 20-keeda ka dhacaysa deegaanka Soomaalida, ismaamul magaalooyin ka mid ah iyo qaybo ka mid ah degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii walaalow, doorashada ma rabo inaan hadal badan aan ka idhaahdo, sababtoo ah waaqaca siduu yahay baynu arkaynaa, siday wax u socdaan baynu arkaynaa. Kaliya doorashada waxaan odhan lahaa uun dee doorasho wax lagu tilmaami karo meesha kama socdo. Dad dooran baa is dooranaya. Runtii waxa weeye dee waxaan meelaha ka arkaynaa uun xisbiga barwaaqo oo isxayeysiinaya, oo murashaxiintiisa xayeysiinaya, oo boodhar u sameeyey, oo warbaahintii dowladda adeegsanaya. Marka ma garan karo inaan dee waxaas doorasho ku tilmaamo, waan kala xishoonayaa. Marka waxaan leeyahay doorasho kama socoto meesha. Dee qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo dhulkiisa iyo deegaankiisa joogana wuxuu mudan yahay in uu doorashada haddii uu rabo oo rabitaankiisa tahay, hankiisana tahay inuu dalkan iyo dadkan hogaamiyo, ushaqayntooda iyo adeegidoodana uu qayb ka qaato. Dee waxaa haboon in uu xor u noqdo, hadduu isa sharaxayo iyo hadduu xisbi ku biirayo iyo haddii uu mataqaanaa inuu xor u noqdaa fiican. Qofku wuxuu xor u noqon karaa amba uu wax ku dhiirhanaan karaa amba uu wax dooni karaa marka uu og yahay in uu dadaalkiisa meel uu ku gaari karo, codka shacabkiisana uu meel ku gaari karo, wax saxana uu ka heli karo. Marka doorasho wallaahi wax lagu tilmaami karo meesha kama socoto. Waxaan leeyahay arrinta doorashada dib ha loogu noqdo, hadday mid xildhibaano tahay iyo hadday mid kale tahayba, waxaan leeyahay dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Soo jeedinteedu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waa u jeedaa waxa meesha ka dhacay, dalkan iyo dadkaana dad baa yidhi annaga mas-uul ka ah, isbeddel baan dhalinaynaa. Marka ayagaa laga rabaa kulley in ay dadkan u keenaan wixii ay u ballanqaadeen oo ahaa inay nabad helaan, inay horumar helaan, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, inay amni ay helaan, oo waxa weeye dee shaqadoodii iyo noloshoodii iyo hantidoodii ay amni iyo nabadgelyo u helaan ayagaa laga rabaa. Taladaydu waxa weeyaan, mid waa taas aan xukuumadda u dirayo oo aan leeyahay dadka idinka ka mas-uula, waxyaabaha aada social media usoo marinaysaan amba idaacadaha usoo marinaysaan amba waraaqaha aada soo saaraysaan amba kulamada aada sameynaysaan ee aada ugu ballan qaadaysaan dadkaasi inay xuquuqdooda helayaan, dee meydaanka keena oo waxa weeyaan wax waaqaca la falgala hanu aragno, oo waxa weeyaan meelaha ay wax ka socdaan shaqada ha laga hirgeliyo, oo shirarka yaan lagu soo koobin baan leeyahay, iyo ballanqaadyadaan xadka lahayn ee haddana aan waxba ka jirin. Dadkaas meesha deganna iyagana mid baan u dirayaa, waxaan leeyahay isku hallayn iyo isaan marnaba imaanin. Dalka waxa weeye Itoobiya la leeyahay looma sinna, dadka Soomaaliyeed ilgaara oo xaqiraada lagu fiiriyaa, oo bahdilaada lagu fiiriyaa, oo xuquuqdooda in lagu ciyaara lagu fiiriyaa, dalkooga in lagu ciyaara lagu fiiriyaa, madaxdoodii baa la kala iibsanayaa, madaxdoodii baa lasoo kala dhaweysanayaa, kuwana laga dhigayaa kuwa aan mataqaanaa dadkii matali karin, kuwana laga dhigayaa sidii iyagu ay rabaan, marka waxay rabaan ay ku shubanayaan. Marka dadka meesha dega waxaan leeyahay, ha ku kalsoonaanina waxyaabaha laynii ballanqaadayo, nabadgelyada laynii ballanqaadaya ku kalsoonaanina. Waxa weeye kolley waan ku kalsoonahay oo waan hubaa ummadda Soomaaliyeed ee Tulliguleed degan iyo City degan, haddii nabadgelyo laga helo waa dadka ugu nabadgelyo jecel, waa dadka ugu horumar jecel, waa dadka aan inta badan inta dadka Soomaaliyeed meesha degaan aragnay inayna dowladdooda daba dhaafin oo dafdaf badan ayna garanayn oo dad dowladdooda ka dambeeyo oo sistamka dowladnimada aada ugu hirgelinayihiin baan ognahay. Marka waxaan leeyahay dowladdiinana ha ku kalsoonaanina, is ilaaliya, haddaa is hubayn kartaanna is hubeeya, naftiina iyo maalkiina iyo dhulkiina waxa ku ilaashan kartaanba sameeya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in dadka loo gurmado, ninkii ugu gurmanaya xoolo iyo dhaqaale inuu ugu gurmado, ninkii ciidan ahaan ugu gurmanaya inuu ugu gurmado, ninkii waxa weeye social media ugu gurman karaa ugu gurmado, ninkii doodahooga iyo arrimahooga miisaska siyaasadda Itoobiya ugu halgami kara ee kaga doodi kara ee ugu halgami kara ee ugu hiilan karana inuu ugu hiiliya, waan iyadana codsanayaa.
waxaan bogaadinayaa nabadda laga soo sheegayo dhanka tuli guuleed ee dhowr jeer hore nabad la ballan qaaday, dhowr jeer hore nabad baan sameynaynaa. Mar kastana waxay ka soo noqotaa dhaliishu xagga Oromiya, deegaanka Oromiya, haddii dowlad tahay haddii shacab tahay. Waxaan leenahay kolley dadka reer tuli guuleed waa dad yaqaana in dowladooda ay ka dambeeyaan wixii dowladooda ay u go'aamisana, inta badan aan dhaafin oo aan dafdaf badnayn. Marka waxaan leeyahay kolley xagga tuli guuleed wax way ka suurtagalayaan, nabadgelyana way ka dhalan, wayna imaani. Xagga Oromiya waxaa laga soo dhameeyo waa haddii runta la isku sheegay weeye. Waxaan arkayay niman odayaala oo reer tuli guuleeda oo inta TV-da la keenay laleeyahay waxaas ma ballan qaadaysaan, saa ma yeelaysaan, haddii saa la yeeli waayo oo saa aan hadda idiin sheegnay ay yeeli weydaan idinka u xidhan iyo annagaa u xidhan barnaamij noocaasa in TV-da iyagoo la hor keenay saas dhahayaan. Ma xuma in ay ballan qaadaan inay nabadgelyo qaadanayaan, laakiin waxaa su-aashu ka taagan tahay haddii ayaga oo nabadgelyadii qaatay oo hadalkii dowladda yeelay oo kii garaad kulmiye khayr Allah siiyey yeelay oo ugu heesaya oo garaadka ugu sacabeynaya oo lahaa garaadow nabaddii qaadanaya guul baad la hoyan ayagoo bishaarada bixinaya, haddii xagga dowladda ay hoos u dhac ka yimaado ayaa lagula xisaabtamayaa, yaa loo qabanayaa, yaa loo xidhayaa. Taas in la isweydiiyaa laftigeeda la rabaa oo xagga dowladda in laga helo dad lagu dabagalo, dadka amniga ku shaqale. Marka waxaan leeyahay si guud dadka Soomaaliyeed ee tuli guuleed iyo siti degan tala gaaro oo haddana gooniya baan iyaga u dirayaa, oo waxaan leeyahay in ay ciidan isku dhafa ay samaystaan oo labada siti iyo tuli guuleeda waa tala aan soo jeedinayo haddii la heli lahaa, si dhulkooda iyo dadkooda ay u difaacdaan haddiiba ay xagga dowladda Oromiya iyo xagga dadka Oromiya ay wax ka hagaagi waayaan. Tiinuna waxa weeyaan inaka unbay inaga yar adag tahay, inaka unbay xuurta inagu haysaa inta badan, dad wax tara ma ahan inta badan, waynu ka dharagsannahay. Marka iyadana saas baan dhihi lahaa. Maalgelinta Bangiga Islaam. Bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.